Allah u naxariistay waxa maanta isbitaalka xoogga dalka aas qaran lagu sameeyay saraakiisha xalay kuna fuusay weerarkii ismiidaminta ahaa ee ka dhacay afafka hore saldhiga booliska degmada Waabari ee gobolka Banaadir halkaas oo isku qarxiyay ruux is soo midamiyay la ilaaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu an la ilaaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah qaraxaasi waxa ku dhintay sida booliska Soomaaliya ay shaaciyeen 7 qof oo ku jiray qofkii qaraxa fuliyay qof shacab ahaa 3 askari iyo 2 sargaal oo laf dhabar u ahaa booliska Soomaaliya gaar ahaan booliska gobolka Banaadir wax badan soo shaqeynayay Ahmed Bashane Calooley oo ahaa taliyaha saldhiga booliska degmada Waabari iyo Cabdul Basid Maxamuud Agay oo ahaa taliye ku xigeenkii hore waliyo cadde dunida na saaxiib ku ahaa ayaa maanta hal goob lagu wada aasay oo ah isbitaalka xoogga aaska kadib waxa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ehelada marxuumiinta iyo saraakiishii ay isla soo shaqeeyeen بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وإنا إليه راجعون وحميشة وقت عسيين يا دباتين سو جرت مانتي هذا جرق وياشو إن قصة مين وهو أرين أن لقى أدنى وحمات أنا وحمان ولا عليهم جريد كنت مد داوي لمشدي نسو جرت وحيد مد أنا وجي فدو نو أنا دين إن لو رقبان ماشة دباتنا وكين دونا وتعسي تيرانا يا نقيب سنة يا إيه لكي قرابتي كجريدين صاحب بدي maji fadoona dhibaatada ina gaarsiyeen waan ka arsadoona insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin was salaatu was salaamu ala rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala aalihi wa sahbihi wa sallam waldkeen waa al basket ibn xamud cabe allah yarahma rahimee jannatu firdaws allah ka waraabiyo wallahi mid nin waxa ahaay dad badan ka baxay ehel badan ka baxay waldkeen u ahaay madaxdeena u ahaay anigiisa aniga ahaay allah u naxariiso jannatu firdaws allah ka waraabiyo إلى الحب بشارة جنة الفردوس جنة الفردوس على أنت مسلم لما تالله هنا حارس قارحان عبد الحميد عقي يا علولي يا أسكري قرن تالله هنا حارس وحيلا وبرنا جنة الفردوس إن الله يكبر عليه إن الله وإن الله رسول سراكيش أنا صاحب ذي حارس أنا الله كبر عليه أنا سمعت من الله سيو أحمد عبد الله باشان عبد باسي صاحب ذي وأنا هين إن بدنا وصلوا لشغلين مقدر تربينا ثلاث مكسور لعيسى waxaan leeyahay la iska cafiyo maqaadirta rabbi waa meel mu jirto waxaan leeyahay umadaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha iyo dhibaatooyinka jira Allah ka saaro inaga la sawir imaan laga siiyo ilaahay gadaashan ma fidneeyo ahmad abdullah baasha waxa uu shaqeynay dhowr meelood abdiyasto kale rag qadiimi oo sharaf iyo sumcad kule dadka oo runtii umada u miyeene ahaayeen waxaan leeyahay sawir imaan Allah ka siiyo anagana ilaahay gadaashan ma fidneeyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaah أنا محمد جامع حسين وحاو تعسينا عدبست محمود عقي إنا لله وإنا إليه راجعون وقيرة آد وحنون بضل التاغطي ومرقية بضل له إلى وحاو بريا جنة الفردوس شخص آد تيسون حوالين آد ياد وفي عن وبلشدي ذاتك وآد ونادي جري واحترام إشرف الله وحان إله وبريا ما دام بيش الصون تمنك الدنب أودن بي أويهاي إنو إله جنة الفردوس وكورابيو الله يبدل خير خو الله كان إن شاء الله مقالدة مقدشو أي مال مهن كعا قنيت قرح يدا اسمي ذا من تا مال ما أي حسلونيد زكري أحمد موسى تيفيق شبله مقدشو بريمير وولت و أبليكيشن عصوب أو كو كان بريمير بانك فإذوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسك ديوان قلين كرتا أديقو جوغا قوب تادا داد كان أكاون كاكولا هين بانكيك بريمير وآي اسك ديوان قلين كران بريمير وولت dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet